بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحبتي قالي يا كوري يوتيوب شانل كيف سبيتش هي قفل بفيديو انا قاره لما انت كل جديد لكن ولا لي قالي انت على وحمد كسو دوينا استمرار قاعد على اليوتيوب شانل دال الفيسبوك بيج انت صحبتي قالي يا وحلينا يوتيوب شانل سدوك وحلينا فيسبوك بيج ان شاء الله ديلا ما حنكر جينا يوتيوب شانل كان سبسكرايب غير انا ديات كو عصب تاي اي تامر كو غير سو دار كيسو سدوك انا موجود تما فيسبوك بيج كو سولا كريزو سونا فلو غير ان شاء الله ديلا مو ان صحبتي قالي وحمد وضع فيديو اد مهمه ان اصحاب تقاري وحن كدريمي اني رنتي وحي اي صفي عن ود فهم سنين او معناه محل لها سؤال اي كسر نقنايا مرك وحن كو انسد فيديو مرك ان سميبا ان معناه محل كتب سمي ان شاء الله دي رايمو فيديو كله واه ان ترحم بحن اما معناه محل لها ان سؤالها قال ان وجواب ايو ان وحابي ان اشكال ان كجيرو ام مود ان كجيرو ان كو عدينايو لكن انت انا ان ارنتس بلابين ان فيديو اسكا شعري هذه سوى ديدين عن كوب اللاعبين إن مركروح حرب عن كور ماريو أرير لكن إن شاء الله دي لازم مركروح عن كور ماريو دونا ضد كأن الصوماليات معلم بدت يعني نوصل بيرة ضد كأن نوصل بيرة بدن كودو أقوم وملاحة برامش كان مركا هرتوح محيين قار كمان تيجوا سوق رأي أنا كا وروح عن محيا هاين إن واسدة إن برامش كان زال لوجو فايدة سكر محيا هرتا وحيا أقوم وباهين جرين كارلور وحل ردا عم دي في أما دي في برنامج أما diversity visa برنامج حل هذا وبرنامج إلى هذا الدولة المريكانكو أو أي دتكو كنتو وضنك مريكانكو كنتو وحيكو كنتا أما السنة دول بوحي بحسا كنتون يشان كن أو كيس أي بحسا سنة كانت صوص عدا كنتون يشان كن أو كيس أي اللي بحنا يعني كيس محانو جيدا علشان ونمبرو كيس 1 كيس 2 كيس كيس والبرنمبر يوليا مركا كنتون يشان كن أو كيس أي اللي بحنا يعني دتك قار وحيكو قل دومان دتك كوي معنا أي كيسيس كأي علشان أي إسكو قل دا كيس وحال إذا على تسالو كلا أنا أبلاي كريستي كيس نمبر يعني يلنا يعني لكن دتك الأيان شيغان أي لسعودة مركا كنتون يشان كن أو قف مقو كران كنتون كي يشان تكونو قفو حلقيا با إني يهين داد حاساس لي و فاميليز لي لمن توت والله سوق هذا يا هدي أصلاً قاعد صارورت إيه عروريين أيقوا يدلين أم حاسس إيهين أم حاس إيهين عنده أوكي وياها حاسس لما أقول مفهم زين وقفك هالمر حاسس صو ضغط مرجع إن مش سانكو عليه كنتون يشان كنو كيس أيا علشان لبحنا يا كيس كوا حكوي ماذا تديوك للدوان هل كي كيس وحلقيا با إن طبعاً قف يكون ماتو مرجع ويكو حرنتا قفك قبل كرستي يدد كيسة يكو حرنتا أما فاميلي كيسة طبعاً عنو قدرلي توان كيسة عنو صوودنا يحاس كيسة أصلاً قاس إكيريهن لباتن يكوسن إكيريهن عرضو أوكي إن أصحابتي تقالي قام مركا إن برنامج هو برنامج معاصة وبرنامج راندوم سلكشنا وبرنامج عن ضد كونية علشان حوق اللي سارين وبرنامج معناه محل أفرن الدنيا تقولن وحواي وحال سبقت يعني نصيبة يعني الوجه لا ضدك وحال ودورته راندوم سلكشنا ودورته سالو كلا ضدك يسو إن أبلاي كريستورن يا إن راندوم سلكشنا وحال لي هذا مركي علشان ورا قلة ترشرو ومقعيل وقر قرو مقعيل وقر قرو وحال كان لصاره محل لي هذا وقفل بمقعد دفو معنوه محاوة رندم علشان متقاند علشان تدكي يا مقعيد سوقري وراغيكو سوقرين ويساكو كوسين انت ايكو سوقدان ديجان متقاند وراغ دان يقفكو كوران وراغ دان يقفكو كوران مكلا تقاند ادوك واتمد مدى يادس سوقر سلطي سوما ورندم سلكشن مركا بروغرامكو سنو عاصا يوددكو دورنا واسكا سوق قبصانا يا مقع ان ددكا يوسكا سوق قبصانا ان اسحابي عرنت سدان ان رنتي حلقة وقدمنا رنتي وارن مهمة ان مؤقع dad keen Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamijkan kama raayo marka mar walba waxaan go'aansadeena message ku soo celiyo oo aan bal aan si sharaxaad guud aan ka siiyo barnaamijku wuxuu u yahay xilliyada la abla gareesto wax soo dhar okay marka seed ugu soo intihiin si guud ayaan ugu celinayaa mar labaad aan seed ugu soo intihiin barnaamijkan hadda wuxuu furmayaa sanadkan wuxuu furmayaa ilaa waa sanad leh sanadkiiba mar ayaa la abla gareesta ama la codsada Soomaan marka sanadkan wuxuu furmayaa insha Allah hadii la idmo bishaan أنا هذا كتير نعيته من هذا اللحظة ده وحي راك هرم عوا أفر أنا حقيقة أديك نشام كوتا يا الجيابة أما اللح كوتا ما تدوب كوتا هاي ويكل دوينين معنا محل ودمضو أن تاريخه وكل دو وكل بدلينين أما وقت يدا يا كل دوين وهلا كل هريا مركا بيش اللحظة ده يوب اللعبنا يا مركي مراكين كتا مراكين مركي بيش اللحظة ده كتا هذه مركي اللح كوتا معايا بيش اللحظة ده مركي تاي بيش التمناد أكتوبر اللحظة ده مركي تاي يوب اللعبنا يا سنة قبل بق باللعب شد ويكل دوين تاي تاريخ ده أو باللعب ده برامجكو ويكل دوينين لكن
waa xaqiiq inuu bilaabanayo oktoobar dhexdeeda, sidoo kale nofembar dhexdeeda uu dhammaanayo. Sanadkan wuxuu bilaabmayaa oktoobar dhexdeeda, wuxuu bilaabmayaa oktoobar lixdeeda, wuxuuna dhammaanayaa nofembar dhexdeeda ama horaanteeda, saad walba saad rabto u dhigo, oo ah nofembar sagaalkeeda. Marka waxaad apply garaysan kartaa barnaamijkan sanadkan 2021 waxaad apply garaysan kartaa. Waxaa laga bilaabo markii taariikhda markii laga bilaabo 6 Oktoobar ilaa Noveembar 9-keeda ayaa macnaha maxaa lahay la apply garaysan karaa. Marka barnaamijku waa barnaamij noocaas asxaabay. Okay, asxaabay, hal arrin ayaan ka hormarinayaa oo aan su'aalaha ku arkay, laakiin dad badan intay soo wacan is weydiinayaan, oo ah xilli ma ayaan apply garaysataa, waqti ma ayaan apply garaysataa, xilligay ku fiican tahay, ma bilaawga, ma dhammaadka, ma dhexdhexaadka, xageen ka apply garaya? Calashan waxay ka hadlayaan markuu 6 bilaabanayo Oktoobar oo dhammaanaya Noveembar 9-keeda, xageen ka apply garaya? Waqtigaas yar uu soconayo, ma isla markii la furo ayaan apply garaya, mase dhammaadkeeda ayaan apply garaya? Waqti walba uu apply garaysid oo uu kuu baxo barnaamijku waa okay, laakiin technically barnaamijku marka macnaha maxaa la yiraahdaa uu bilaawdo aad iyo aad iyo aad ayuu hektig u noqdaa websiteku, mana apply garaysan karaysid mararka qaar. Sidoo kale dhammaadkeedana dadkii ayaa kusoo go'a, oo macnaha maxaa la qof walba wuxuu is yiraahdaa wuu dhammaanayaa ka gaar, marka hektig ayuu noqdaa oo biisa ayuu noqdaa websiteku. Marka waxaa ku wanaagsan dhexdhexda, marka aan qof walba interested ku ahayn barnaamijka inuu apply garaysto, inaad apply garaysato. Taasina ma ahan calashan inay fursad ku siinayso, oo fursad ay ku siinaysaa oo fursad gooniya oo dadka ka fiican ay ku siinaysaa kumalihi, laakiin apply garaysashada faadi ahaanta barnaamijka ama macnaha maxaa la websiteka ayaan calashan kuu sheegayaa. Okay, sidoo kale asxaabi, waxaan sameeyey telegram group ayaan sameeyey, hoos ayaan soo dhigi doonaa insha allah hadii la idmo, waad kala xiriiri kartaa meeshaas, ayaan ka wada xiriiri doonaa insha allah hadii la idmo. Inkastoo aan whatsapp group na leedahay, laakiin telegramka ayaa ka fiican. Inta ayaan soo dhigi doonaa, mar walbana waad igu soo dirsan doontaa insha allah hadii la idmo. Sidoo kale asxaabi, waxaan idin sheegayaa inaan soo dhigi doono videos kala duwan oo macnaha maxaa la barnaamijka iyo aqoontiisa iyo wixiisi loo sameeyo, intaba insha allah hadii la idmo aan hoos ku reebi doono sida loo apply garaystay waxa dhan. Asxaab badan ayaa waxay leeyihiin linkiga websiteka ma sii, xaggee laga apply garaystaa linkiga websitekan? Insha allah hadii la idmo hoos ayaan ku reebi doonaa, laakiin si life ayaan u apply garay doonaa, sida loo apply garay si life ayaan tan usoo galo, ayaan qof u apply garay doonaa insha allah hadii la idmo. Marka saas ayay noqon doontaa insha allah hadii la idmo. Marka don't worry, processka dhan waa inu sii doonaa insha allah hadii la idmo. Markaana su'aalaha ayaan u gudbi doonaa insha allah hadii la idmo. Dad badan ayaa su'aalo iga soo weydiinaya ama macnaha maxaa lahay wax soo qorqoraya, marka waxaan rabaa inaan macnaha maxaa lahay wixii ay markaas ka shaki qabaan aan ka shaki bixiyo. Okay saaxiib, waxaad tahay nin aada u qalbi fiican. Okay, walaalkan oo isoo ammaanay maasha allah, ilaahay ii rumeeyo qubqal fiican wanaagsan ilaahay haga dhigo. Master Farxaan asowe, waa mahadsan tahay brada. Okay saaxiib, baasaboorna marka meesha ka bilowdo b from example ayuu ka bilowdaa. Hadda meesha applicationka maan qori, no hadda horta waxba ma fura, macnaha maxaa la weli lama gaarin ba barnaamijkii xareysashadiisii 6 bisha wixii loo gaaro ayuu furmayaa websiteku, ayuu wuxuu diyaar u noqonayaa in macnaha maxaa la wax la apply garaysto. Laakiin marka xilligaas la gaaro websiteka ama hadii lahayd baasaboor numberku meesha, dadka qaar baasaboor ka heysta laakiin aqoonin baasaboor numberku meesha uu ku yaallo oo macnaha meesha sida wax loo gelinayo, ayada ruuxeeda waa inu tusi doonaa ilaan barnaamij waxaan apply garaynaa, qof aan apply garaynaa soo ma. Marka baasaboor numberka meesha ayaad ka fahmi doontaa insha allah hadii la idmo. Sidoo kale meelahan ayaan soo dhigi doonaa baasaboor oo macnaha maxaa lahay qeybta numberka la koobaabiyey, marka waa arki doontaa. Baasaboorradana hal meel ayuuba uga yaallaa baasaboor numberku, marka waad la socon doontaa insha allah hadii la idmo baasaboor numberku meesha uu yaallo ama meesha uu ku qoran yahay baasaboorka uu qoran yahay insha allah, waad arki doontaa insha allah hadii la idmo. Marka don't worry. Okay, si lifean dadaan ugu apply garay doonaa. Okay, EU-da haddaan joogo, European Union-ka haddii aan joogo ma apply garaysan karaa? Waxaan soo weydiiyey Cabdullaahi Aadan Model. Yes, waad apply garaysan kartaa green card loo dhiga. Meel aan adduunyada laga apply garaysan karin ma jirto, marka laga reebo wadamo yar oo laga reebo iyagana sababa looga reebay jiraan. Tusaale oo kale, haddii aad Bangladesh kasoo jeedo, Bangladesh sanadkii hore looma ogoleyn laakiin hadda ma aana fiirin. Pakistan sidoo kale, UK ama United Kingdom ama Ingiriiska sidoo kale looma ogoleyn. Wadamo yar ayaa jiro
marka wadamadaasay to hadii aadan macnaa maxaa la kasoo jeedin Soomaaliya kasoo jeeda qaxooti aad ku tahay dhibaato ma laha oo soo ablaan gareysan kartaa sana walaal ma jiraa proceska lagu tago jarmalka kaas insha allah hadii laad mar kale ayaan ka jawaabi doonaa hadda waxaan ka hadlaynaa in green card loo reeyaan ka hadlaynaa oo dhalinyarada rabnaa inaan si fiican xoog ugu saarno sawirka imisa ayaa looga baahan yahay 600 oo lagu dhuftay 600 mise number kale sawirka cabirkiisu waa 600 oo lagu dhuftay 600 sida loo sameeyo sawirka iyo sida loo sameeyo sawirka iyo macnaha maxaa laha iyo cabirkiisa insha allah hadii laad mooyn si doonaa bin ilaah alkarim barnaamijka waxaa la yiraha kombuyuutarada ku jiro la yiraha paintsa jiro asaga ruuxis waa lagu sameyn karaa okay waanu kii aniga markii uu iisoo baxay green card loo dhigo kii aan ku apply gareeyay barnaamijkaas ayaan ku jarjaray laakiin photoshop kuma sameyn oo kalarka kama bedelin oo macnaha maxaa la waxaas kumaana sameyn keliya cabirka ayaan ku adjust karaystay oo keliya laakiin lama ogol inaa photoshop ku sameysid fi waxaan rabaa inaan sawirka ka hadlo wax yar aan dul istaago sawirku waxaa waaye maadaama su-aasha ay sawirku ku saabsaneed sawirku waxaa la rabaa qofku inuu xoogo afkiisu kala furan yahay oo saasoo kale uu yahay oo qofkii la arki karo furihiisii la arki karo indhuhu ay kala furan yihiin dhegihiisa iyo wixiisoo dhan la arki karo qofka oo sidaas usoo jeeda oo qof xayo la arki karo uu yahay sawirka waxaa shuruud u ah midda kale sawir aada qaaday sabaan orcorkii ku dayin ama xilli hore aada qaaday waxaa laga rabaa sawirka inuu yahay muddo 6 bilood gudahooda mid la qaaday inuu yahay calashaan waxaad xal ablay garaysanaysaa soo maaha November 1st aada ablay garaysanaysaa waa in la qaaday sawirka marka July wixii ka dambeeyay sawir la qaaday ama haddaba iska sii qaad sawirka da'diisa waa la fiirinayaa marka iska ilaali okay insha allah hadii la imo okay walaal sawirka sanadkii hore ma ku xareysan karaa maya sawirkii sanadkii hore aad gashay ama aad ku xareysatay mar labaad kuma xareysan kartid waa ina ogaataa okay assalaamu calaykum bilaa baasaboor la-aan ma samaysan karaa kadibna gadaal maya ma jirto arrinkaas baasaboor dinari basi walaalkayga ma ablay garaysan kartid baasaboor la-aan lama ablay garaysan karo oo calashaan baasaboor aan gadaal ka samaysan ahaan looma ablay garaysan karo waa fahmi soomaa laakiin waxaa jira sida aan sheego videogii hore ku sharaxay oo xalay aan soo dhiga aan ku sharaxay dad gooni oo loo ogol yahay ayaa jira baasaboor la-aan inay ablay garaysaan qofka markuu stateless yahay ama uusan waddan lahayn dad adduunka dallaawayaal ayaa jiro sidoo kale qofka markuu kasoo jeedo communist country oo kale markuu kasoo jeedo sida russia tusaale oo kale north korea oo kale wadamada noocaasa markuu qofka kasoo jeedo sidoo kale oo waddankiisina uu kasoo cararay waa okay iyadana sidoo kale okay baasaboorka si sahal lagu heli karin marka waa iska nooronkaas oo kale saaxiib kaarka qaxootiga ma ku xareysan karaa kaar lama sheegin wax kaar ah lama sheegin laakiin riskiga daarbta inaad qaadato oo aad tiraahdo intaad kaarka qaxootiga gelisid hadhowtiina aad rabto inaad tiraahdo wadankayga waa kasoo cararay dhibaataa ka jirto baasaboorka ma heli karo wadanka dib uguma noqon karo waayo qaxooti waxaad wadan kale ugu tahay inaad wadankaaga ku noqon karin group 5 oo kale marka laga hadlayo haddii aad wadankaaga qaxooti kuma noqon karti soo ma qaxooti waxaa la yidhaha wadankiisa qofkii duruuf amni uga cararay oo aan macnaha maxaa la wadankiisa ku noqon karin okay marka waxaan ku soo diray fariin iyo sawirkayga whatsappka please iga soo jawaab aan fiiri doonaa insha allah hadii laadmo master askar insha allah hadii laadmo ka waran haddaan haysto baasaboor refugee oo greek ah haddaan haysto ka waran waa caadi dhimale haddaad baasaboor maxaa baasaboor horta maxaa la yihahdaa baasaboor waxaa la yihahdaa waa document lagu safro waa traveling document waa wax kale oo hadda loo haysta ma jiro ilen qofka dhalashadiisu waxa waaye waxaa lagu siiyaa kaara lagu siiyaa ama certificate lagu siiyaa marka dhalasha lagu siinaa soo maa laakiin baasaboorku waa traveling document waa traveling document ahaan ayaad u haysataa baasaboor oo dhanba traveling document ayaa lo haysataa marka haddaad haysata greeska ku ablaa garaysa insha allah hadii laadmo baro okay bro yaa smray oon ku salaamay saaxib group 5-ka canada ka waran haddii aan ku dacwooday 5 qof waaye kan loo dacwoonayo imise qof weye okay insha allahu haddii ilaah idmo group 5-ka mar kale ayaan si fiican uga hadli doonaa insha allahu haddii ilaah idmo okay sawirka taleefanka iga degan waa asxaabi raalli ahaada kombuyuutarka iga dimiray marka waxaan sameeyey charger ayaan gashtay okay n
اوكي جروب 5 كمر كلا يعني كاد دونا ان شاء الله ديلان سيف فاح فاحسن ايان جروب 5 كاد دونا ان شاء الله ديلان صور كان حد اسك قاضي ميان كو جلين كرين يا صور كان حد اسك قاضي واد كو حريسه كرتا صور كو انو ليه علشان ان لح بلود جدود مثل قاضي انو يا سدح بلود افر بلود جدود شم بلود جدود مد وحير كور لقاضي وينو يا تاريخ لو إن القاضي نويا، لكن سنة كي ورقات كحريسة كم حريسة كريزيد سنة ذكر سورة أسك قاضي كم حريسة كريزيد. أوكي. على هذا. هرجع سو هاي. أوكي. صاحب متكي ونعكسن إن أنا كحريستو سينجل أما ماريج إن أنا كحريستو. إن ماريج إن أحدد بماريج تاعي ومعنا محل عرول لذا وحاصل لذا وحد بكو قصبا تاعي إن ماريج كحريزت وبقصب. وايو arurta ada yahaska ayaa duuti sideed ku keenay wadanka mareekanka marka tirado markii hore adduunada mareekanka u shaqteeyo tirado arur mali yahasna mali family mali iyo single aan marka tirado hadhowti sideed ku keenay mid kale waxa uu ku wanaagsan yahay in wanaagsanaan kala majirto marka aad leedahay calaashan ku wanaagsan yahay kiida keen fursad ku helaya soo majeedid midad fursad ku helaysa ma jirto waxa waa baqtiya nasiib sidaan sheegay waxa waa random selection qofku waa iska soo qabsanaaya oo waxaan calaashan eenen waxa meesha gelisay aan wax loo fiirinaa ma shuruudaha loo fiirinaa ma sawirko kale shuruudaha wax uga mid yahay marka horaan ba dadka la aqbalay ama la qaadanay ama random solution ka qayb galay ayaa lagu dareen marka sawirka aad shuruud sad ku buuxiso wad ku qasbantahay marka waxyaabaha kale ama marriage aha ama single aha nasiibkaagu ma wax laakiin dhanka kale ayuu ka caawinayaa marriage-ka oo ah inaad hadhowti caruurtaadu dacwo kareyso inaad xaaskaagu dacwo kareyso waxaan u jeedaa haddii aad rabto intaad mareykanka imaato inaad caruurti xaasi keensato hadhowti mudac ugu karaysa dad single kusoo gashay wadanka caawa maxaad single unoqotaa lagula awl maxaad naga siraysa okay marka laakiin waxaad samayn kartaa haddaad rabin xaaskii caruurti inaad soo wadato waxaad samayn karaysaa easy marka hore waad sheeganaysaa xaasi caruur aan leeyahay ayaad leedahay ds260 markaad buuxinaysa ayaad waxaad dhihi kartaa ima raacayaan meel waxaa jirto familkaagu ma kusoo raacayaan mase maya aad dhihi kartaa marka waad iska reebi kartaa mar walba don't worry اوكي marka ma jirto wax macnaheedu maxaa lahay fursad abuuraya ma jirto ama single ah fursad abuuraya ama marriage fursad abuuraya ma jirto اوكي walaalkii instruction ka kas nooso akhri instruction is kanoso akhri اوكي waan isoo akhriyaa insha Allah hadii laadmo ha soo baxo website ku ha furmo insha Allah hadii laadmo si wada arkitoona اوكي share market saaxiib midka wanaagsan waa isla share market uu saaxiib maalmaha hore inaan xareesto iyo maalmaha dambe waa su'aasha hadda aan ka jawaabay daasna mar xilli aad xareesato waxaa laga rabaa inaad xareesto oo application kaaga meeshii galo een fursad gooniya kuma siinays inaad hore ka xareesato fursad gooniya kuma siinays inaad gadaal ka xareesato walaalo Canada process Canada ee process keedii su'aalaha isugu diinaysin gadaal aan ka jawaabi doona amro marka la aan ka jawaabi doona insha Allah diiranu okay video ski kore ayaan wax yar isha marinayaa hadii ay jiraan wax su'aalo odaga iyo caruurteyda ma ku xareysan karaa yes wad ku xareysan kartaa waa inaad waliba ku xareystaa qasaba hadii kala dhooti waxba in calaashaan uma dacwoon kareys midaa jirtaan idiin sheegaya marka dadka qaar ku wareersan marka adigu principal applicant tahay waxa la yiraa principal applicant qofka xareysanaya qofku wax sheeganaya waxa waaye principal applicant qofka la sheeganayana waa qof soo macnaheedu maxaa la soo familkiisa qofka case iska leh waa principal applicant qofka xareystay ayaa case ka ah dadka kale waa dad familkiisa la socda marka in waad ku xareysan kartaa mar walba waad sheegtaa caruur aan leeyahay xaas aan leeyahay xaaskan leeyahay xaaskaaga caruurtaadu waa geli kartaa laakiin sawiradooda laga rabaa mid kale hadaad nin sheegato ninkaaga sawirkiisa iyo caruurta sawiradooda sidoo kale waa laga rabaa laakiin passport ayaga laga marro marka aad u sheeganayso qofka principal applicant-ka oo xareysanaya ayaa laga rabaa qofka su'aal soo weydiiyay ahay in hal passport ayaan haystaa familkayga dhan ma ugu xarey karaa oo calaashan sawirka nambaradeeda passport numberkii qofka ma ugu geli karaa maya sidaa ma sameyn kareysid ee la soco keliya adaa ku xareysan kartid familkaagana waa sheegi kartaa xaaskaaga caruurtaada waa sheegi kartaa okay hooyo iyo aabe iyo walaale iyo waxaas oo dhan laguma qaadi karo barnaamijkan oo calaashan shaqo kumale xaggee codsiga laga gudbinaya xaggee casuwa lagu gudbinaya abaayadaas wax badan ayuu soo weydiisay ama ikhlaas mukhlaas abaayadiis meesha lagu gudbinayo linkiga hoos waxaan ku qorayaa websiteku wax laga dalbaday ayaan ku qorayaa insha Allah diirad meesha kala soco sidoo kalena video ayaanba ka samayn doonaaba aan qof ugu apply gareynaya si toos ah live ayaan idin si doonaa insha Allah diiladmo anaaba soo gelaya insha Allah diiladmo saaxiib jasaakallah
waxaan ku weydiinaa laba jeer xariisa maya laba jeer ma xariisi karaysid hal mar ayaad xariisi karaysaa haddaa laba jeer xariisatid systemkaa lagaa tuuraya iska ilaali okay 2022 miyaan mase bishaan okay bishaan waay bishaan hadda aan ku jirno octobertan hadda aan ku jirno lixdeeda ayuu furmayaa insha allah haddii la idmo 2022 october kii kala furmaya marka sanad walba October iyo November ayaa la xareystaa. Okay, marka walaashay oo walaalkay waxa ahaataba wiili gabar shuwaara ma fahmin. Marka waxa waaye waxaa la xareysan karaa hadda ayaa la xareynayaa. October 2022 marka la gaaray kii kale oo 2024 kii la xareysanayaa. Okay, baasaboorka Soomaaliland ku xareysan karaa. Yes, waad ku xareysan kartaa. Walaal waxaad ii sheegtaa sida aan u caddayn karo sida aan ku cadeyn karo khibradeeda shaqo waxaad ku cadeyn kartaa inaad recommendation letter kasoo qorato qofka aad u shaqeynayso waraa kuu qoro ku yiraahdo from there to there noo shaqeynahay saasoo ahaa anu saas ayaanu soo qortay markii aan manaa maxaa lahaa cadeynahay lafta baasaboorka kuma xareysan karaa maya lafta baarka kuma xareysan karaysid waayo baasaboor number ma leh baasaboor numberka haddaad hayso waa wax kale oo baasaboor kaa lumay waa good okay waad ku xareysan kartaa baasaboor kaa lumay haddii uu kaa lumay waad baasaboor nambarka haysato yes waad ku xareysan karaysaa abu waq saxa natus waqtiga saxda mise wax saxa ayuu jidaa boqoradda shanta soomaaliya waxay dhahday abu wab saxa ho wab saxa websiteka saxda ah insha allah hadii laan hoos ayaan ku dhaafi doonaa laakiin hadda uma diyaarsana si aan ku sheegay websiteku hadda uma diyaarsana in la geliyo lixda bisha hala gaaro markay maraykanka ay ka tahay okay mahadsanid walaal noo soo geli isagoo faahfaahsan haye isagoo faahfaahsan ayaan isoo gelinayaa laakiin marka la furo ayaan qof apply garanayaa adin kara waa daawo doontiin okay qaabka siriya nambarka baasaboorka loo qoro noo soo sheeg haye asagana toos ayaan idin sudana insha allah diirad maxaad qurbo okay maanka allah maasha allah ujida sorry maasha allah saaxiib aad iyo aad umahadsan tahay adigana aad mudan waad ku mahadsan tahay soo jeedintaada mudane ayu walaalkayga insha allah hadii laadmo asalaamu calaykum waxaan ku weydiinayaa adigoo mahadsan foomka qofka usa jooga si fiican u yaqaana miyax buuxin karaa yes waa ku buuxin karaa dad badan ayaan u buuxiyay sanadka hadda okay caqabad kaaga imaanaysa ma jirto duusan warbixinta kaa kala lumin oo sasagu wixii kaaga cayaarin okay mahadsanid walaal annakana kuwa ku guuleysta allah naga dhigo aamiin wixii khayr inkugu jira allah idinkuu guuleeyo okay calibashiir wuxuu leh saaxiibaa waxaan ku salaamay laba su-aalood ayaan ku weydiinayaa caruurta ayaa ii joogta hooyadood saddex caruur ah bro caruurta qaabkee sawirka uga qaadi karaa waayo waa laga rabaa soomaa sawirada mobilka uga qaad canuga toosi meel background cada dhig canuga dhag unkusii ma fahmaysaa saaxib goormaa laga rabaa warqada guurka marka interviewga lagaa qaada ayaa lagaa rabaa fahmaysaa dowladda soomaaliya baa kasoo samaysanaysaa marriage certificateka insha allah haddii la idmo hadduu kuusoo baxo dadka selectedka noqda anaa kala talin doona don't worry about insha allah hadii la idmo wuxuu leeyahay processka barnaamijkan wuxuu leeyahay step by step uu leeyahay marba meeluu maraa mar kasta meesha uu maraa waa in la mari doonaa insha allah hadii la idmo walaa linkiga noo soo gelahaye insha allah hadii la idmo haddaan websiteka idin soo dhigayaa saaxib shahaada dugsi sare malihi haddaan samaysto ka waran okay walaal nambarkaaga ma heli karaa hadday macquul tahay waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo okay nambarkiigu meel walba ayuu yaalaa laakiin insha allah hadii laadmo waxaan dhaafi doonaa telegramkayga insha allah hadii laadmo kaasiga soo weydii walaa kuwa experience text driver ma dhigan karaa yes text driver maxaa ku dhacay waa samaysan karaysaa saaxib cabdillahi salaad raay conton k oo flower ayuu u qalmaa channelka loo soo sheer gareeyo oo mustafa saleema mahadsan brother conton k u qalmaa yuu wallaahi good ninka waa la shaqeynaa dee wallaahi okay mahadsanid baraada mustafa saleebaan aada iyo aad iyo aad umahadsan tahay intaas inka badan buu heli doonaa insha allah hadii laadmo waa loosi sheer gareeyo si uu barnaamijyada inoogu soo badiyo ayuuna garab aan u garab galnaaye mahadsanid baraada qofi fahmaa badan ka argay telegram noo samey waan sameeyey hoos ayaan soo dhigaa insha allah hadii laadmo walaal bliis linkiga soo dhig haye waan soo dhigayaa linkiga hoos ayuu yaalaa aada iyo aad umahadsan tahay sida wanaagsan ee howlkarnimada leh waa waray waxaa iga dhigay ninkaan shaqo qaranaan hayay ma fahantay howlkarnimada leh ee aad walaalahaaga soomaaliyeed aad igu soo gudbinayso wax naftooda waxtar u leh misena
كوتر اوكي الهي حسناتها كوتر امين وحي خير الله الهي انا وافديو اوكي ما لعب لا جرين كرا باسبور لا ميا ولا باسبور ان ان رنت كوشه وحي كاي وانا سنت ان ان بان كو ما ويليو باسبور لا ان برامش كان لما حريسن كرو حدي اذن لهين ستيت لس يعني هاي دلاوا يعني هاي حدي اذن لهين كومنست كانتري يعني ودنكي ويهي ان كنت من شرح هذه كاي باهنسا ان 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 سفاردو باسبورك ما هستو اي اي دي كارد مكوب حسن كرام ميا ولا الكي ام ولا شيء اوكي ولا السؤال قفك اي حرين اي وحو جوغا يو اس اي صور كوان قلي لكن وحو دير اي مسي او كوادا ما الله حضلي ان وانا ان كوادا حضلني وي نوقتا ان شاء الله دي لانو تانكس بلا سؤال شيء دو اي مهم حدي ان حاس يا عرور لا يا دي في لوري ان ماريد مكو حري سكر واتكو حري سكر تا لكن عرور تا هذا يمعنه محل يحاس كاك انتبا واد علشان كسم ريساه ومرينك يا دو تيجي ساي مرين قول يا مودي كريس واي ودن كذا بنك شكت راجي برو راجي ولا على فيديو غا iga ku xiga waxaad naga caawisaa sida loo xareesto programka waxaan hadda ka dhigi kareynin barnaamijka walba furna marka waa in tusaya si live ayaa in tusaya walaal sanadkan 80,000 laga dhigay saxmiya waa sheekadaas waa jirtay laakiin waan arkayna insha Allah diiraadmo marka la soo dhajiyo ayaa la arki doonaa insha Allah diiraadmo kaarka qaxootiga ma lagu xareesan karaa waad ku xaqwasi baasar bal aan hadda wad xareesan kareysa laakiin marka aad xareesato application ka aad dirto safaradi waxaad ugu sharxi leedahay adigaa taqaan sababta aad waxa soo xareysatay 5 group kama jawaabay su'aalaha saaxib walaal su'aashayda waxay tahay marka lotteriga gaam buuxiyo qaybta waxbarashada hadii san under vacation at school waa good sida ku sameey okay hadii aad shahaado waxaad haysato dhangali SM raagi walaal buuxsan kara ruux kaar qaxooti leh maya passport laga rabaa walaal ما شاء الله ما سنت ما شاء الله يا قفل السوير لما انت اصحابي وما سنتي وانت كل ديري رالي هذا ان شاء الله دي لان مقول ونكسن وحان دين سوى ديقا يا لينكية دا عم بلان قادة سيدا اللو أبلا جريس وان دين سوى ديقا يا سيدا وكالا سور كسيدا اللو هكا جيو لينكي هو سيا سوى ديقا فيديوز كنو عاسا وحان سوى ديقا سيدا وكالا تلقرام كا ان شاء الله دي لان مو وحاس انت اسكسي هرية هاد دي عاد نوغت تيمين اما تفيدو وانك اركيسو haddiyad video wan ka arkaysaa ere facebook aniga videos ka olan soo madigo facebook